waxay ka mid tahay heesaha walfay Axmed Ismaaciil Xudeydi. Waxaa lagu magacaabi jiray boqorka cuudka Soomaalida. Tumida cuudka waxa uu bilaabay markii ay da'diisu ahayd 18 sano jir. Waxa uu dhashay sanadkii 1982, kaasoo ku dhashay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida. Allah uu naxariistay Ustaad Xudeydi, waxa uu waqtigiisa dhalinyarnimada ku soo qaatay magaalada Caadan ee dalka Yemen, ka hor intii uu ku soo laaban deegaanada Soomaalida. Waxa uu macallin u ahaa muusikaraciyaal waaweyn oo qaybaha kala duwan ee muusikada haatan iyo waqtigii horeba tumi jiray. Waxaana ka mid ahaa Allah uu naxariistay Cumar Dulle oo ka mid ahaa xiddigihii fankii hore. Sanadkii 1980-yadii, Ustaadku waxa uu ka qayb qaatay tartamo dhinaca fanka oo lagu qabtay dalka Yemen, waxaana waqtigaas uu ka soo hoyay guulo la mid laabana. Maalmihii u dambeeyay Xudeydi waxa uu ku xanuunsanayay dhaqtar ku yaala carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isagoo hayay fayraska corona dunida sida weyn ugu faafaya. Mr. Xudeydi ayaa waxa kale oo lagu tilmaami jiray.